wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska Hinde Chama Hirsigani oo ku sugan magaalada Burco ayaa waxaan wax ka weydiinay halka ay marayso nabadaynta laga wado gobolka Sanaag gaar ahaan Ceelafweyn ee irgoodii iyo dhixdhixaadintii waxay maraysaa meel aad iyo aad wanaagsan ayay marayeen waxaan oran karaa anigu kama aanu qayb gelin nabadaynihii hore laakiin kan maanta mid aslaaxa buu ila egyahay marka aan eego shucuurta dadka iyo sida ay uga qoomamaynayaan runtii wixii ay galeen aad iyo aad buu u wanaagsanaa iminka waxaa loo qabtay muddo yar ayaa la fasaxay oo ay culimaawdiinta iyo ciddii gacanta ku haysay ee garsoorka ka ahayd ay fasaxeen si ay isugu soo hagaajistaan labada ardaaba dacwadahooda si ay ugu yimaadaan dadka lagama maarmaanka ah ee ka maqan ay dacwadda u soo gaaraan muddadaas baan anigoo ka faa'iidaysanaya waxaan damceynuguna inaan shaqooyinkaygii dib ugu noqdo si aan u soo kormeero una soo ballamiyo wixii iga dhiman wallaahi waxaan u dirayaa baaqaan bulshada reer Soomaaliland oo dhan farayo oo aanan Ceelafweyn kaliya uga dhigayn waxaan leeyahay dhammaantiin u gurmada nabadaynta beelaha walaalaheen runtii dhibaatadoodu ay dhan walba inaga saameynayso baaqa labaad ee aan dirayaa waxay tahay dhammaan aqoonyahanka inta wax qorta iyo inta wax akhridaba waxaan leeyahay waxyaabaha aad social media-ha gelinaysaan ee aan Ilaahay agtiisana ku wanaagsanayn bulshada dhexdeedana ku wacnayn wax u dhimaysa horumarkiina iyo fekerkiina iyo maskaxdiina Ilaah baan idinku dhaariyay ka daaya oo u beddela inaad wax wanaagsan qortaan geesta kale waxaan wax ka weydiinay wasaarad ahaan waxay ugu talagaleen gobolka Togdheer sanadkani sii dhammaanaya suntahay maxamed waa su'aal wanaagsan runtii sida aad la socotaan waqtigii ay xukuumaddan cusubi ay dhalatay isla waqtigaaba wuxuu cilaamiyey madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi in reform lagu sameeyo shaqaalaha dowladda ee shaqeeya taasoo lagu ogaanayo shaqaalaha tirakoobka ay dowladdu haysato ee ku jira bayroolka xukuumaddu inay yihiin qaar soo wada xaadira oo shaqeeya iyo in kale aad baan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha iyo hay'adda shaqaalaha oo iska xilsaartay waxa soo baxay number ku dhow 2000 iyo in ka badan oo shaqaala ah isla markaa madaxweynuhu wuxuu mar labaad uu go'aan nagu siiyay golaha wasiirada in laga fuuriyeelo gobollada bari oo had iyo gooraale shaqaaluhu ay ka yar yihiin gobolka Togdheer wuxuu ka mid yahay xarumaha gobollada bari ama waa gobolka ugu soo sokeeya gobollada bari waxaa noo qorsheysan tirada shaqaalaha ee aanu helo percentage-ka ugu faraha badan inta burco laga bilaabo ilaa baran inaanu geyno iyo talaaxadii Ilaahay ka dhigo maxamed siciid gaxnuu telefishinka caalamiga ee badcas magaalada burco